فقيرون أتاني لا أطلي من عطائك علي فسيد زنا بالنور والمدد يا رسول الله من بيدي يا حبيب الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عن وناسين دقيستي الميال كستي يقوب كستو عود كيو يدقسو قاري يرها بدان مبارك كنسو دو هذا مركل يبرامج كيني لاف الريديو ورقيسي أفلحنوك وقورحن وكلاتك لقيستان إذا عدى الريديو ورقيسة دائما والله قلبي داعدو سمكة البدا أدا دقسيو دق دق غهري نواتشيب دعادا فقري يدن ياري علو نقدو دقل كيو أرلا دنو دوشيو دل كانو نمعي دل كانو نمعي برنامج كينن وبشادة حد باينتي عنو لوكولا نو عنو سيالي كوي ديني سلامارك عنا عدة سيدة سحدة ووچة وابتاة فلحينو غايا بالمرين قدون سيسو أيا شالي قلب دقي سيالين تيني لسعوتي وحينو تاقنيد سؤال قلبتنا إسلا سؤال شاسي أيانو حلقاسي كسي عن بقادي دوننا qayb qaataa oo horeeye ka qayb galaya barnaamijka ku bilaabo magaciisa saddexan labada kariim oo la kulayay aad aan ugu dhawayay barnaamijka magacay waxa weey Cabdiraxmaan Xasan Qudhin Cabdiraxmaan soo dhawow hal su'aal baan ku idin doonaa su'aashaasi aad barataa fi xinoga yaab barin ku doonsiinaysa hadii kalena waa inoo aqoon guud su'aashan ku idinaya waxa ku oranaysa waxa sheegtay saxaabigii dhashay dadaabi 12 jira kuma aha Khalid bin Malik iska deganaagsan samada siin roon warba kusoo dhow barnaamijka laaf radio argeysi af lixinag ugu horeen magacaaga saddexan caawi aad u baa ilaada alaadan ka hal su'aal baan ku idin doonaa su'aashaasi aad ka raataa af lixinag ayaa balmarin gudoonsiinaysa hadii kalena waa inoo aqoon guud ee su'aashan ku idinaya waxa koonaysa waxa sheegtaa saxaabigii dhashay aabihii oo daadiisu tahay 12 jir waa Cabdullaahi bin Umar aadood maasantay su'aashaasi saxaabigii baa jeebtay af lixinag ayaa balmarin gudoonsiinaysa in barnaamijkan aan saad aragtaa aad buu fiican barnaamijka aan kaasi waa aqoon kororsi ummadda u faa'iideynaysa xagga diinta uga faa'iideynaysa ardayda u faa'iideynaysa dadku inay aqoon yeeshaan oo ay wax kala gartaan aad ugu faa'iideynaysa aad baan maasantay hadan marag baan ku leenahay kusoo dhow barnaamijka laaf radio argeysi af lixina kugu horeen magacaaga saddexan halkan dhow hayaad maasantahay magacaygu faarax maxamed aydiin faarax kusoo dhow hal su'aal baan ku idin doonaa su'aashaasi aad garataa af lixina ka yaab almari gudoonsiinaysa adey kalna way noqon guud su'aashan ku idinaya waxa ku oranaysa waxa sheegtaa waxa loo yaqaan xariga dibiga sanka lagaga xiro maxaa loo yaqaan xariga sanka dibiga lagaga xiro waxa leeyahay harqood harqood isku day wanaagsan samada siin roodo marag baan ku leenahay barnaamijkeena laaf radio argeysi af lixina aan ku sii socdo magacaaga saddexan magacaygu waa maxamed ayaan lakiisi maxamed ku soo dhawow su'aal baan ku idin doonaa su'aashaasi aad garataa baalmarinayaad leedahay haddii kana waa inoo aqoon kuudi iyo cilmi kala kororsi su'aashan ku idinayaa waxa koonaysa maxaa loo yaqaanaa xadhigga dibiga sanka lagaga xiro su'aasha jawaabta hadaan isku dayo harqood iska day wanaagsan samada siin roon marag baan ku leenahay aan ku socdo barnaamijka magacaaga saddexan magacaygu waa Briis Jaamac isla su'aashaan asxaabtaadu weydiiyaan adigana ku weydiinayaa maxaa loo yaqaanaa xadhigga dibiga sanka lagaga xidho xakame malaha xakame iska day wanaagsan samada siin roodan warag baan ku leenahay Ramadaan Mubaarak kusoo dhawow barnaamijka Laaf Radio Argeysi af lixinag ugu horeen magacaaga saddexan magacaygu waxa weeye Jimcaale Cabdi Cali waxaan ku dhawow barnaamijka Jimcaale hal su'aal baan ku weydiin doonaa su'aashaasi aad garataa af lixinag ayaa balmarin gudoonsiinaysa hadii kalena waa inoo aqoon guud su'aashan ku weydiinayaa waxa koonaysa waxaad sheegtaa waxa loo yaqaan xadhigga dibiga sanka lagaga xiro xadhigga dibiga sanka lagaga xiro hadaan isku dayo waxa weeyaan igu cilmi xatri xadhigga dibiga sanka lagaga xiro maxaa loo yaqaan xadhigga dibiga sanka lagaga xiro waxaan u maleynayahay fuuyo malah fuuyo aad baad maasantay su'aashaasi sidii saaxiibada uga jawaabtay af lixinag ayaa walmar gudoonsiinaysa ee barnaamijkan aan sidoo aragtaa walaal barnaamijkan kula aad iyo aad u fiican yihiin bisha Ramadaan waxaan leeyahay shirkadda inagu barnaamijkan kala ah dhiirigelisnaa si wada insha Allah aad baad maasantay Ramadaan mubaarak baan ku leenahay
مساكين ورونو محمدو مساكين ورونو محمدو مساكين ورونو محمدو مساكين ورونو محمدو هذا المحيب ذاتي مركا حيا مركا يا نبي الله معانو رسولكم معبود ديرتو مقع سمو معلنكي أدونك إلى مسلم مدحو قاديقو qaybaha su'aalaha iyo barnaamijka dhageystayaal halkaasii ayaynu ku yara hakin doonaa dib ayaynu ugu soo laaban doonaaye balse markan qadar xayeysiisa gaadiidka birtiisa mashiin bedelkiisa bariigiyo xumaado bamkooda shidaalka isteerinka power bayaanka u leexshaan dhooyin isbiirsha boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda access burmadiya khashaafad la buufsho beteriga istaara dabka oo isbaqtiya cilada bixintiisa waayberrada biyo biyaha qulqulaya baabuur gabigood isbeerka galaya shirkad ballaaran oo bulshada dalka kaanti waa aflah aflah group aflah waxaad ka helaysaan oo ay soo dajiyeen galabka baabuurta kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo isbeer baska furfurka dhamaantood waa qalab original ah ee ka iibsada aflah saliida inok saliid la bilkeeday petroleum diesel basaasta u diida mashiin bogonaya socdaalaha bilooyin bilaaliya caagad galaana buuxa mashiin bixinaya awoodaha baasan baldowsar xidheysa banaan iyo buur oliyada bedelkeeda bulshoy inok inok ku ogaada inok waa saliid ku abtirsata petroleumka imaaraadka carabta oo original waxaa soo dejiya aflah group kaybsada daba goob kasta iibsada goor kasta aflah kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3390 amaba 3039 aflah aflah group haysiiska koobana dhageystayaal aad ayaan intaasi kaga nimaadna inuu dib ugu laabana mar kale dhinacii su'aalaha iyo barnaamijka qayb qaata xiga ku bilaabo magaciisa saddexan aniga waxa ayu istaxmaalo xidha asad xamid biiximus asad ku soo dhow barnaamijka hal su'aal baan ku weydiin doonaa su'aashaasi hadaad karato abaalmarinaya shirkadda aflah ee gudoonsiinaysa haddii kan la weyno aqoon guud su'aashan ku weydiin waxa koranaysa meerayaasha meerahee ugu yar meerayaasha meerahee ugu yar meerayaasha meeraha ugu yar waa finis baan filay finis isku day wanaagsan samada siibin roland warg baan ku leenahay roland warg aqbadan warg ku soo dhow barnaamijka laaf reader geesi aflah xinog ugu horeyn magacaaga saddexan iyo ismaaciisa iid ku soo dhow barnaamijka hal su'aal baan ku weydiin doonaa su'aashaasi hadaad karata mabaalmarin ayaad leedahay haddii kalena waynu aqoon ku su'aashan ku weydiina waxay ku odhanaysaa meerayaasha meerahee ugu yar meerayaasha meerahee ugu yar su'aasha ma karan aad baan mahadsantay khadan warag baan kulaa soo dhow barnaamijka laaf radio rgc aflah xinog ugu horeyn magacaaga saddexan magacay wax way barkhad raahi maxamed barkhad ku soo dhow barnaamijka barnaamijkan alaaba bulshada hadba intii aanu la kulanaa ayaanu su'aalo ku weydiinaa qof kasta hal su'aal ayuu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo su'aashaasi hadduu karto abaalmarinaya aflah xinog guddoonsiisa haddii kalena waynu aqoon guud su'aashan ku weydiina waxay ku odhanaysaa meerayaasha meerahee ugu yar waxa ugu yar nibtoon baa ugu yar balmoona iska day wanaagsan samada siin rodan waarg baan kulaana rabadan mubaarig ku soo dhowo barnaamijka laaf radio rgc aflah xinog ugu horeyn magacaaga saddexan magacaygu waa farduus abi cismaan farduus mar kale soo dhowow adigoo codkaaga kor u yar qaadaya hal su-aal baan ku weydiin doonaa su-aashaasi haddaad garato aflah xinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysa haddii kalena waynu aqoon guud in su-aashan ku weydiina waxay ku odhanaysaa meerayaasha meerahee ugu yar waan dhowahay walaaba mahadsan tahay haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo waa bluto aad baad mahadsan tahay su-aashaasi sidii sacadeed baad uga jawaabtay aflah xinog ayaa abaalmarin guddoonsiinaysaa barnaamijyada noocaan oo kalaa sieed aragta wallaahi waa barnaamij aada u fiican dadka aqoontooda maxay ahaytay kor usoo qaadaaya waanaad ku mahadsantay sida fiican ee aad noogu soo booqateen goobahaas saliidaha inoogto aad iyo aad bay wallaahi u fiicayn annagoo tabakal isbaarbaatiya oo inta badan iibina saliidahaas inoogta dadka intooda badan wayna weydiiyaan ganacsigeeduna aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay daaimow allow qalbi daacado samaka dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noajiib ducada faqri iyo danyari alow naga duwo dagaalkiiyo arlada noo doojiyo dalkanu nimcee
galabta guud ahaan barnaamijkan ee Laaf Radio Argisia flaxinno dhigistayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa hadii ay qadara bari hadaan oo kale inta aynu markala hawada ku kulmayno aniga intii kale iga qayb qaadatay waxaan idiin tagnaa sidaas iyo nabadgelyo ya rasuul حبيب الله يا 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 حبيب الله يا